Somaliland waxay dhacday geeska Afrika dhinaca galbeed waxa ka xiga dalka Ethiopia dhinaca cirifka waqooyi waxa ka xigta jamhuuriyadda Djibouti waqooyigana gacanka cadmeed Somaliland waa dal ay ka jirto nabad buuxda oo ku dhex yaala gobol uu qasxareeyay dadka Somaliland waxa lagu qiyaasaa ilaa 3 milyan taas oo 800 oo kun oo kamidi ay ku nool yihiin caasimadda Hargeysa muuqaalada quruxda badan ee deegaanka dabiiciga ah waa mid ay Somaliland caan ku tahay waxaana kamid ah buurta Naasa Hablood oo muuqaal ahaan u eg magaca ay sidato taas oo astaan u ah caasimadda Hargeysa dalkani waa hoyga ay jecel yihiin aadna ugu hanwayn yihiin ku noolaanshihiisa dhammaan dadka reer Somaliland dalkani waa dalkeenii oo ah mid aynu dhammaanteen u baahanahay in aynu ku noolaano nolol fiican oo caafimaad qabta taas oo aynu ku hiigsanayno mustaqbal aad u ifaya waxa haddaba jirta khatar mustaqbalkeena cadow ku ah oo ina soo wajahday oo u baahan in lagu baraarugsanaado waa cudurka HIV/AIDS xaqiiqada jiritaanka ee cudurka HIV/AIDS ayaa waxa uu si buuxda uga soo baxay bulshadeena dhexdeeda kaas oo dhalinyaro dumar dad waaweyn dadka aqoonta leh iyo hoggaamiyeyaasha bulshadeenuba ay khatar ugu jiraan in uu asiibo dagaalka aynu la galeyno fiditaanka cudurka HIV/AIDS waa mid waajib ku ah qof kasta oo inaga mid ah iyadoo aan loo eegayn kaalinta uu bulshada kaga jiro xanuunada kamid ee AIDS weeyii xanuunkana Allah keena Allah qaada kii bukayna ha ku sabro kii kalena ha ku xanaanay qof waliba xanaanada kaalinta uu ka qaada kara ka qaata kii dhaqtar kaalin buu ku leeyahay ka sheekhi kaalin buu ku leeyahay ki ehelkiisa kaalin buu ku leeyahay bulshadana waxa laga maarmaana ku bukaya ku caafimaad qabtaba inay iskaashato wa tacaawanu cala albirri wataqwa walaa tacaawanu cala alithm waalcudwaan marka waxaan anigu odhan lahaa bulshada ha dhayalsanina hana isdhiganina waxaanu waa halis inagu dhex jirta oo kordhaysa oo halis xun baa inagu soo foolla dhibaatada ugu badan ee soo wajahday dagaalka aynu la gelayno fiditaanka iyo ka hortagga cudurka HIV/AIDS ee dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa si buuxda dusha looga saari karaa aqoon darrada inaga haysata cudurkan cilmi baaris la sameeyay ayaa muujinaysa in ogaanshaha khatarta xanuunkan ee dadka aadka ugu nugul sida dhalinyarada dadka naafada ah iyo dumarku ay aad u hooseyso an waxaan doonayaa inaan ka hadlo HIV/AIDS ka dadka haya Africa jooga oo dhan waa cudur aad u serious ah oo dadkeenu dee help u baahan yihiin si ay u ogaadaan dhibaatadii waxay keeni karto dadka naafada ah ayaa weliba ah dadka aadka ugu nugul una baahan in laga wacyigeliyo laguna baraarujiyo khatarta uu leeyahay taas oo heerkooda ogaanshuhu uu aad u hooseeyo qaarna ayna ogeynba in uu jiro maxamed aadan waa gudoomiyaha dalada ay ku bohoobeen ururada naafada iyo kuwa gacanta siiya ee SNDF xanuunka naafada ayaa dadka naafada khatar weyn biskuyin dhaniyagoo kala qaba masaaibta dee caam ahaan adduunka saamaysay ayaa haddana way uga sii jilisan yihiin san anuu aragtideeda qabo midalan adduunkii kale qaybo badanoo waxaa jira wax ka ogo ama loo sheegay ama laga wacyigeliyey midda koowaad horta dadka dhagaala cid alle cid ka wacyigelisay iyo qaab alla qaab ay u ogaadaan ma jirto marka inuu xanuunkani jiro iyo inaanu jirin iyo inay afa wax yeelanaysa tahay maadaama aanu qofkii ogeyn wax hadda u sahlan inuu si fudud ugu dhaco booqasho lagu tagay dugsiga dhagoolayaasha ee Hargeysa ayaa muujinaysa baahida loo qabo in wacyigelin iyo xuquuq ku saabsan
HIV AIDS la siiyo dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay. Kawalla'aanta xanuunkan khatarta badan waxaa loo aanayn karaa heerka wax qorista iyo wax akhriska oo hooseeya, iyo bulshadeenna oo dhaqan ahaan ay soo jiri jirtay in aan mudnaan gaar ah la siin jirin qaybaha bulshada ugu muhiimsan sida haweenka iyo dhallinyarada. Dhallinyaradu waa inay helaan goobo ay isugu yimaadaan oo ay wax isugu sheegaan oo ay ku qabsadaan kulamada iyo wacyigelinta ku saabsan xanuunkan HIV-ga. Wallahi waxaan oon lahaa maxay ahayd waqtigii laga xishoon lahaa, horta way dhaaftay oo maxay ahayd dad badanna dilaaya. Waana cudur haddayn caruurteenni ka ilaalin weyno oo aynu u aamusnan caruurteenna dilaaya, waa mid innakayna dili kara. Waxaweyn mid maxay ahayd ayatiinkii iyo jiilkeenna cusbaa ee soo korayay ba khataru ah. Markaa si alla sidii aynu uga hadli lahayn ama aynu uga taxaadiri lahayn waxa weeyaan inuu filugeed qabno. Inkasta oo la aaminsan yahay in jiritaanka cudurka HIV AIDS ee Somaliland uu ka hooseeyo 2%, sugid la'aanta heerka rasmiga ah ee uu gaarsiisan yahay xanuunkan iyo xaqiiqada ah in aanay dad badani imanaynin goobaha baarista xanuunkan, taas oo haddaan laga hortegin ay iman doonto maalin meel laga soo qabtaa la waayo. Yaanu isdhigana marbaa jiri doonta haddaan imika la isugu tegin oo qof waliba wixii halkii kaalintii kaga aadan aan xoogga saarin mar meel laga soo qabto. Oo sida inagu weliba fursad bayna haysana, waa adiga arkay wadanada qaar lagu leeyahay tuulo dhan haddaad soo gasho caruurta waa wada agoon. Sahan laga sameeyey HIV AIDS iyo cudurrada galmada lagu kala qaado Somaliland sanadkii 2004 ayaa muujinaysa qiyaasta ah 1.4% heerka HIV AIDS runtii qiyaastani ma aha mid lagu kalsoonaan karo. Si haddaba aynu xog cusub uga ogaano heerka imika uu marayo, waa kan agaasimaha fulinta ee Komishanka Qaranka ee la dagaalanka AIDS-ka ee Solnak. Soomaaliland markii ugu horreysay xanuunka la dareemaa waxay ahayd sanadkii 1999 sahan baa la qaaday, wadanka oo dhan laga sameeyey heerka ay ka marayaan. Marka waxaa la ogaaday eber dhibic 900% mar labaad sahan labaad baa la sameeyey 2004 oo isagana laga qaaday dadka dumarka uurreydaa yimaada goobaha caafimaadka, adeegyada caafimaadka. Dumarkaasi iyadana sidii kii hore ee ka horreeyey waxaa la eegayay bal heerka uu marayo xanuunada galmada lagu kala qaadaa, waxay noqotay in 1.4% oo inay xanuunka galmada lagu kala qaado haweenkaasi ay qabeen. Mid ka mid a khataraha ugu weyn ee dagaal waa marka aanad garanayn cadowga aad la dagaalamayso. Haddaba marka aynu ka hadlayno cudurka HIV AIDS iyo sida loola dagaalami karo, oo ay ka mid tahay in la sameeyo wacyigelin badan oo xagga warbaahinta ah, madaxda oo aad uga hadasha, dooda loo qabto dadweynaha, iyo waxbarashada oo la kobciyo. Maadaama aynu nahay dal muslim ah, waa maxay kaalinta diinteenna Islaamka ee wacyigelinta cudurka HIV AIDS? Waxay shariicada Islaamku qabtaa in wacyi la sameeyo. Waxaa dadka laga wacyin gelin karaa si looga badbaado xanuunka AIDS-ka loo yaqaano. Waxaa lagu wacyigelin karaa dadka inay sinada ka dheeraadaan. Waxaa lagu wacyigelin karaa in ay dhallinyaradu hore u guursato. Yaa macshara shabaab.